meeshan waa meesha xiriirkeen xaaladii hore ku soo celinayadaan ku dhahay beerka waa aamni la sida ii farxad gelisa aniga farxaddaada inaan arka ayaan ku sii farxayaa dariishadeeda qanjaha aan jeclahaye ahay aan bilowno marka dhaqsi iska celi dabcan aan bilowno adiga dagaalaba diyaar u tahay maxaa u malaysay daqsiheena war daqsi fiican feerka soo tuura ku dhasaa macquul maaha yaa iska celi horta fikraddaada ma khaldano balse markaad idhahda feerka si fiican u soo tuur dabcan aniga waa la yaabay jilib iyo feer iyo xusul diyaara buu tahay waxba haya cabsana aniga dabcan waa iska kaa dhici karaa maxaa dhacay ooljaan eeran walaashiis ayaan ahay dagaal aniga oo ku jiro ayaan kusoo korasoo moogiidna iska celin daqsa beerku waa ku baryaa dhaqsan oo adiga mise anigii ima jecli dabcan shukulaatadeeda aad iyo aadan kuu jeclay hohe o waa fiirka jecelkaya waa yaraysanay soo maahana yaa ku gaaray soo socee waan kaa gishtay maxaa ka bedelaysaa gabi hay waa dashmiya maxaa dhac soo kaxay soo istaag kale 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 waa daashiya inta kusoo naso waa kana xiriirkeena runta ahaay aadan kuu jeclahay aniga xitaa doorteyda aad iyo aad ayaan kuu jeclahay galhay waxaana kanaake wallaahi mudane orhaan 10 xabo rooti aan u baahanahay shaatiga aad ayuu u qurxoonyaha qofka kuu soo iibiyana dooq ayuu leeyahay aniba waa ka helay waa mahadsan tahay soo dhawaawi ah mahadsanid ya meesha waay macsalaama ya shaqo wacan ay macsalaama maalin wanaagsan maalin lamid ah naagtana naag muxtaramada weeyaan maruu gunool wayno weli way qurux badan tahay markii ugu horreysaan arkayna wey deriska wayna qofti aan kuu sheegaa waaye deriskeena naagta oo tubada aan u sameyhay wayno ya ha ma tiishaad kuu keenaysa ana ii sheeg bal ha maantana ma igula naqay ani naagta iyada waaye aan ku dhahay maxaa kale orhaan maxaa dhacayna anigana cuntaan kuu soo qaadaya oo waxaan isleeyahay odagaa gaajada ka soo bii adna naagaha deriska inaad ila sheekaysato aad ka dhammaan laadahay sidee bay wax u jiraan waan fahmi lahay sheekadan maxaad dhahday naagtan wejigeeda ma aragtay khiyaano badan ba iiga muuqata soo maad fahmin waxbaa iiga salgalay halkaas maxaa jirana ii sheeg bal aad xali ma dhaheenna wax fiican ay qabatay maxaa ku daara haddana war xalay xalay bay ahayd baan kuuri intaana wejigeeda arkin bay ahayd laakiinse hadda markaan arkay naagtan waxbaa ku dhex jira waxayna doonaysaa malaha ninkayga inay iga dhacdo si kalaan u fahmay haba yaraatee ma jirto waxbaa jira marka orod cuntadaada cun waan kaa tegaye uf kif soo dhaqso soo orod aawi guduhu ku jiraa sabax aawa si halkan ay ma aqaana meel uu aaday aakif ninka aamin halkan ayuu joogay laakiin intuu aadi karaa isaga hadalkayga ma fahmin miya ninka halkan ayuu joogay caakif
ee da suuqa ma ka imaaday maya adeerka baan cunto u geeyay laakiin si inaan u geeynin baa wanaagsanad qalbigayga soo jabay ah misli socoteen idinka shaqa ay talaay dhahayse shaqada durug miyaane maya macnaha asiga wuxuu dhahay xaafadda meesha laga soo dhaweynaa aan ku arkay moogtahay xaafadda aan ku sii geynaana keena yidhaha markaas aan u soo raacno haruntiisi waa gaarigaana iska wareegayaan arkay cumar markaas kadib waxaan jaanis u sii helay adiga inaan ku arko waana ku farxay maalmaha fasax xitaa adiga ma wareegaysaane ha maxaa yeelay aniga xaafadahan aan jeclaa maho soo dhowo inankaygii soo dhowo aha وريا عمر كما تاي مركا تذكرت اي شيء جاي سوريا عندك يا عمر كات كشقينا سانيك ان لي حلو كما تاي شيك اسيو كبري ارض قدها قال صحيح ارض قدها قال ii ma baran laakiin hadda ay baranaysaa qaladkaas inaa gasho ma ahayn cunugyo cumar fiil meeshan walaashay joogto labadeena meel kale aan ku wada hadalno waa ku baryaa bistooladan hoos iskaga dhig meel kale aan ku soo wada hadalno waad ka shalaynaysaa Sorte, sorte, na sala.